igara naqdo waxa idin ka balan qaaday markii horena video gan idin soo galiyo wax yar idin ka soo daahay I'm so sorry gabadha sanad buuxinaysa mar dhaw ayda markuu soo adeegayney and gabar hadii aad tahay su'aalo badan bad isweydiinaysa si markaan gursan waxa leedahay inaan gursadan doonaya hadii aad gursado odaygeyga ma u xiran doona next year gududan ira chatinka aloosh waa sidee markaa la hoogey markaan fadhiisidan u fadhiisan doona ma naqsin isku celiyaan order sidan sameeya okay hadaba dibaatada salmo way soo martay anuu horta maana kala jecleyn qofka arkay qofka kale but just waxaan rabeynaa jirkeyga qurxiyo nafsadeeda aanu u qurxiyo iyo in labs ka qaar ii sheeg way soo saaro waan ka maseeraa gabdhaha ma aragta markay dhar yar oo ku yara dhagan markay xirtaan haddana socon karaan stress la'aan waxaa ku qasbanaa dharka qaar inaad doorto dharka waxaan aad u jeclaa yacnii halaf halafka wax yar hooska yara ah mana ciilni laakiin calool yaroo kuusan baan laha qaybta ugu hooseysa aad bay ii kuusnaan jirtay waxaa markii aad u dhibsan jiray keliyaha ma aragtay labada waxa ku yaala aad u dhibsan jiray laha markii gabar saaxiibadee markii dambe la hadlay ayada waxaa samaysaa waxaan hadda doonayaa inaan ka hadlo waan la yaab jir wax dhihi jirna maxaa isku cadaabtaa naagtan niyo maxaa ka qaldan maal dhexda saa arkay gabadhiyo waxaan arkay atrisha u eh sii burneed ba ma ahaba aan garanayno hadda marka waa idiin sheegayaa waxay samaysaa 8 wiigaan baroweeyey wallahi alcadiim result aad wanaagsan baan ka helay waana idinla wadaagaya insha allah ila socda horta intaanan hadalka idiin bilaabin waa muhiim miisaan inuu guriga idiin yaalo miisaan waxaa ka wadaa kan la isku fiiriyay inta kiilaa tahay maalinta ugu horeysa qaata miisaankaa sida u fiirisaan 8 week kabacdi insha allah gabadha waxay samayn jirtaa idiin sheegay oo aniga aan sameeyey 8 weeks aan wallahi alcadiim wax isbedel aad u weyn baa ku arkay fanaanadaha doonaan xirtaa hadda waxaan doonaa soo iibsadaa kama xishoodo dharkii ii xareysnaa xataa caloosh kurignaan jira hadda waa ku tusaa dadka waxaan dhahaa yaraba calooshka yara banastayno okay midka koowaad aan doonayay inta badan ee dadku aysan ogeyn waxaa ka mid ah lugeeska maalintii maalintii idinma dhahayo ii sheeg orda wax qaaqaad idinma dhahayno keliya lugeeya maalintii saacad iyo bar maalin walba saacad iyo bar lugeeya idinkii idin taala haddaad doontaan kala saaro gelin kahor waxaad lugeysaa 4 minute inta ka harna gelinka dambe lugeeya it's okay muhiimada saacad iyo bar maalintii haddaad lugeysaan lugeeska caadiga degdegigiina iska gishta socda telefoon ku hadla waad garanaysaan telefoonka aad ba u jeceshana ku hadasha iska lugeeya war xataa maskixiin way idiin fiicanta oo diya vitamin baa ka helaysaan haddaad lugeysaan lugee saacadi iyo bar aad bay muhiim utahay oo maalin walba yah hal maalin keliya maaha waa maalin walba taa u keenaysaa markaa de jirkii fadkii ku jira inuu jajabo intaa lugeynaysidna caagadaada biyaha gacantaa ku wadataa intaa socotid caagadaada furura ku qalalahay iyo meelaa soconaa ma aha midka labaad 8 saacadood inaad seexataan weyaan 8 saacadood dadka badankood waxay maqlaan ishaag hurdada waxay u wanaagsan tahay maskixiyan laakiin haddaad hurudid jirkaaga wuu nasanayaa number 1 number 2 intaad jiiftid cunto maskaxdaada kuma soo dhicayso waad jiiftaa cuntadii waad ka sooman tahay already qofka markuu hurdo wax ma cuno laakiin qofka markuu soo jeedo maantoona fridgekaas buu tagaa uu soo laabanaa mar bac biskud soo qaad mar bac kan soo qaad ilan bil aadan baa soo jeedaa energy baa u baahan tahay kusii jeedid ma ogtaa hurdada waa muhiim inay routinkaaga ahaato at least 8 week aa ka hadlaayo hurdadaada routinkiisu ka halaabin 8 saacadood mar walba inaad seexatid waa muhiim tan cuntadaa markaa usoo laabano tan cuntada waa inaad ku dadaashid inaad cuntid waxa fruktiga oo dhan frukti oo dhanna ku daashina cuntid weyaan ground soccerka waxa ladhaha khudaarta aad bay muhiim tahay inaad cuntid iyo proteinka sida isheeg ukunta oo kaleeto digaaga markii biyaha lagu kariyo ma ahaya markii la shiilayo markii biyaha lagu kariyo oo kale aad bay muhiim u tahay ilaa xata waxaad iskaga ilaalisaan kolhidraadka cuntada ah haddaad cunto caadi rabtaanna cuntaanna at least bariiska doorta baastada ha dooranin soo marka aniga wax igu dhibka badnaa ee gabadhaan samayso waxaa ka mid ahaa in la soomo 6 saacadood in la soomo yacni 6 saacadood baa waxaa laga soomayaa 24 saacadood maalinta ilaa habeenka la isku daro waxa isku yihiin 24 saacadood cuntada marka waxaa la ogol yahay in la cuno 12:00 duhurnimo ilaa iyo habeenkii markay saacaddu tahay shugi 20:00 habeenimo mase 8:00 habeenimo saa u taqaanaan aa cuntada la cunayaa marka ani taa marka jadwal waxay dhegaysanay 12:00 marka cuntada cunayo waxaan cuni jiray quraac caadi oo dhammaystiran baan cuni jiray
لكن كل هيدراتك عاد بقويرة أنت بدن قرعد وحكوب بدن فروكتي إيروتي جمدو أو إيش هيك أنا فتك لهن بان استعمال جري قرع عاد مركعونه هادنا وحن إيش هيك إن قذدي مركي لجارو قذدي وحن جري مركع الساعة تهاي 4 o'clock مركع تهاي عصر كمالها بقى قذدي جري عشان وحن جري سديت صاحبين ما مثلا لبعتن كمركع تهاي هبينكي ساعتها مش عم بكسر قريان سايلا صعتان إن شاء الله أنت قد حسنا إيش هيك إن سدح الوقت عادي إيش هيك تقول حسوا بيها نقد بتسن جري إن مركع قدار تعون جري إن ما حكوا ده سوري فروتسكا عون جري مركع يا رب هذا فروتسكا عون يا لكن عمتد عادي جوين كاس ساعتها بان قدرتي قد بيقول بانت والله العظيم قد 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 ووح يقول بك بدنا أيوها بيها مهم ويان معنتي لو لتر لعبو لاتني أفرت ساعة جدود إن لب لتر لعبو إن أتذكر إحنا هنجري بيها وإحنا نجعل هنجري ده دنيا كوي ردارا مس لان كنت دراكوس بيها عتك أت ما نجعل هنجري والله سديت كم ودي ويجودوه ده سبيها وعبي جري هاد بيه عن تذا بيها بيه معان بنا ساق بس أركايا إلا وح أول لقب بس موس إن هنجري الموقته هاد لكن أت بروج على هاي سو بيها ومهم ولا لا أنت أت إيش أت سو منتي هنا بيها وعبي كرتان بيها وعبي كرتان أنت سو منتي لا صعدة سدد ويك بعد ماركا كل هفته ميسان كينا فيري وحا لاقيها ميسان كينين وح بدن كدعيين لكن اتليست علوش وح بدن با كدري ميسان الا حتى انا كل علوش ان بدن وحي بدن كدريماي او علوش اذا اد بي وحي نقطي ان يريس بي نقطي ان هدر عمتي عادي اكو صلابت لكن برنامج ايش خين سويان علوش مرض با دي سوك وسنات دن الوضان سدد كان ويا كيا عيا دع هذا نسيت أقصى الله ونا إن شاء الله أتبع إدينك على إيه بشار لو حنا جينا إدين كانوا إنه واحد إدين ترى ماذا حنون بدنا نسقارك دونتان يدال ترى بدنا وحكيني سو جيكو اللقب سنجد والكان إن شاء الله هكذا عبصنا إيه بشار لكل جينا.